Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa weli waxa ay wadaa gurmadka dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qarixii 14-kii bisha Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Rasta ayaa warkan ka soo diray Oslo. Kulan baroordiiqa isla markaasina dhaqaale loogu ururinayay ehelada dadkii wax ku noqday masiibadii soobe ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulankan ayaa Soomaalida waxaa kala soo qayb gashay duqa magaalada Oslo Maariyaan Borgen oo ugu horeyn u tacsiyeysay dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho. Maariyaan Borgen ayaa sidoo kale u tacsiyeysay Soomaalida ku dhaqan magaalada Oslo xisbigeedu codkii ugu badnaa ka helay doorashadii ka dhacday sanadkan dalka Norway. Suldaan Cabdiqawi oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ayaa ugu baaqay jaaliyadda inay ka qayb qaataan caawinta walaalahood Soomaaliyeed ee dhibku ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay in jaaliyaddu ay ka shaqeyso midnimada. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta wax meesha aan isugu nimid ee meesha ka dhacay, dhibaatada meesha ka dhacday oo aan isugu nimid, waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid, ee meel kasta uga soo gurmatay, ee yacniga maaragtay walaalahood dhibaatada ku dhacday la wadaagay. Waa mahadsan yihiin. Intaa kadib kulligii waa idin dhali karaa, waxaan idin yiraa ma yeelaysi, maba yeelaysiin. Wallaahi waxaan ku dhaarnayaa magaca Ilaahay, haddaadnaan mid noqon oo aadnaan dad muslima oo walaal ah oo Soomaaliyaha tihiin, haddaadnaan mid noqon oo qabiil qabiilka iyo qashinka iyo balaayada aadnaan iska dhaafin, oo intaas amrigiina ku dhammaanaya. Waxa dhacay waa wax qalbiyadeena taabtay, waa wax aynan marnaba filayn. Qaraxyo way dhici jireen, laakiin tan ammaanta aragnay waa tii noogu darnayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanah watacaala waxaan uga baryaynaa intii wax ku noqoteen inuu Ilaahay u boogadhayo, intii ku dhimateen inuu jannat firdows acaala Ilaahay geeyo. shucuurta aada muujinaysaan inaad ka xuntihiin wixii dhacay, arrintaasu wax weynay taraysa. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo in allaale iyo intii garab ka geysatay gurmadkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday, gudaha ha joogo dibadda ha joogo, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan maanta halkan kasoo qayb galay baroordiiqdii lagu sameeyey magaalo madaxda Norway Oslo. Dhammaan madaxdii Norwayna isugu timi, iyagoo ka tacsiyadeynaya dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxyadii isdaba jooga ahaa ee ka dhacay magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo intii ku geeriyootay ee xaq darada lagu dilay. Eheladoodana waxaan leenahay iyo dhammaanteenba samariyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi tiiraanyala halkan uga soo dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee dadkoodii ku halaagmeen ama ku dhinteen qaraxii soobe. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhibaatadii dhacday, isla markaana uu iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Markan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan baroordiiq lagu sameynayay dadkii Soomaaliyeed ee laba isbuuc ka hor ku xasuuqmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskoyska soobe. Waxaa soo qabanqaabay guddiga gurmadka dadkii qaraxa isku waxyeeloobay. Tanna waxay qayb ka ahayd howl gurmad guud oo Soomaalida Norway ay lacag ugu aruurinaysay dadkii qaraxa ku waxyeeloobay eheladoodii iyo weli baroordiiq. Lacagtana waxaan soo bandhigi doonaa tiradeeda maalmo ka bacdi. Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.